كان وحي قال الشيخ حضر هذا ما حضريو وهذا تواد كان الحمد لله هذا اسكا دافاي ما حضريو وها ما انت امر لنا ان شاء الله تعالى انان كشيكينو اما كو ولا شيكيسنو شقدا ان خو مغعابنا معلمين تا سان هور مرن لها ان شاء الله شقا كاستالا دونكا waxay leedahay waxa ay qaanaa tababar ama training ama dowro qof kasta meel ka shaqeeyo wuxuu baahan yahay inuu xogaa maamul baa wixii soo kordhay iyo waxa uu isqaamayba uu wax ka barto meesha laga dhawaa cilmi beena taamid waxa laga wadaa macallimiinta ahaato ardada ha ahaato dhexda isweydaarsada waay aragnimada ay kororsadeen waxa la kulmaysaa ardooyin kala duwan oo noocyo badan leh kala dabeecad ah kala akhlaaq ah kala aqli ah kala midaba سيد رادد وين أضوح الخكر رصتي معلن كلا ما ملاها لو ذاكته وهي عقبات قوي ميدا وحلاقي يا بين قف كلا حلين كرو وين عشان تبوح حسي جهوري بيد من ساعة ساعة كي وحد شرا وحلاقي يقع إنه إن والد كور بحين للسيو ور بحين على يقعته أو إلما حد بك كشرا يبنا جودا ولا لو ذاكو بقى وحاسو ده إن شاء الله بده غير الدورنا macallimiinta waxa la dhahaa marba waxay dhahayaan macallim subyaan macallinka ilmaha waxa la gowracay sakiin la'aan bay dhahayaan macnaha dhibka uu ku jiro dhib caadi ma wadamada qaarkood ilmaha waxa loo sameeyey waxyaala ay waxna ku jeclaadaan waxna ku bartaan laakiin anigu taas ma qabno si aad daraaddeed macallinku asaga keligiis baa wuxuu isku yahay maamulihii iyo ilmiga tababarihii iyo wax dhigihii iyo ilmo soo jiidihii waxaa saas isku noqday marka insha allahu tacaala waxyaabo aan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa baan soo bandhigi doonaa ugu horeyn macata meesha kaga muuqanaya baan tirarin ku bixinaa magaciisa oo shahaadana ku bixinaa macalimada shahaado shahaad mushaaraka lahaa la siiyaa inta soo xaadirta dowrada waxaa soo qabanqaabiyay akhyaara kasoo shaqeeyey oo la cabsan dhaqan khamid yahay waxaan ku qaban doonaa magaca hay'adda loo yaqaan mu'assasata al-hikma lit-ta'lim wa tanmiya ta'limtu waxa ka shaqeeyaan da muallimiintiin tanmiyadana waxa loo yaqaan tanmiya bashariya horumarinta bini'aadamka waa waxa arna ku lamaanino waxbarashada lagu lamaasho waxbarashada waxay qiimo yeelan doontaa markii lagu lamaaniyo tayeynta bini'aadamka ama horumarintiisa marka mu'assasatan al-hikma lit-ta'lim wa tanmiya waxay ka shaqeysaa tababarka macallimiinta dowladdu qabataa waalidiinta odayaasha dhaqanka dib u heshiisiinta waa mu'assasa u taagan tanmiya bashariya dib soo koob horumarinta bini aadamka kana shaqeysa in badan muqdisho ka mid ah looguna talagalay inay gaarto ilaa yurub iyo america oo inta kale ku kaaninin gobollada soomaaliya way gaartaa inaad in badan insha allah online ka arki doontaana waa rajaynayaa aad kala socon doontaan waxyaalaha ay soo dhigto facebookna way leeyihin youtubena waa yaalan doonaan saan rajaynayo inkaad haddaan urogahaynin marka attacliim wa tanmiya ma kala haraan haddaa mucallim tahay waxaa u baahan tahay waxaa la dhahaa mucallim waxaa la dhahaa kow qofka garanaya bini aadamka uula dhaqmayo qiimihiisa annaga qur-aanka waxaan ku soo barannay si xoogaa iska harjada soo ma mid la soo duubay iyo mid in laga riday iyo mid gacan la jabshay iyo maxaa la soo duubay macallimiintana magacyay lahaan jireen ormaada inaan bedelno macallin wariiri iyo macallin jira iyo macallin xanan macallin saas lakin waxaa u baahan nahay macallin ka tarjumaya aayadda qur-aanka alla ku yihi subxaanahu wa tacaala alraxmaan callama alqur'aan ilaahay wuxuu ku lamaaniyay tacliinta qur-aanka magaciisa alraxmaan oo naxariista sidaa daraaddeed waxay ogtihiin nabiga sal alla lay wasalam asagaa ugu horeeyey mucallimiinta dadka qur-aanka barta weligiisna qofu qur-aan ku dharbaxay ama waxbarasho ama sidiisaba wadiriya lamaba sheeginbaba macallimiinba ma waxay u dhaheen yaa ilmaha la dilin baa dhahdaa nabiga sal alla lay wasalam jibriil bay ceeshay dhaheen waxaan ku yidhi adoona jibriil ma tihid ardagaa masiinkaa nabigii ma ahan hadday tahay suno la tadbiiqinayo haddaysa suno la tadbiiqinayana saxaabada iyo nabiga bilaabi lahaa sal alla lay wasalam ayaa bilaabi lahaayeen waxay ku cadaynaysaa inay ahayd xikma rabbaani ah
وضنك تلقى لها دلك المها يو معلمين تنكسن يحكي الدونو شروطه داود بيليهن شروطه معلمين كصباحا ما معقول سميكا لكن تصارع سينيا نبا عبد الكرم كل عين شيخه شيخ وضنك كفي عبو وان واشا كفي وارد حوالا صدير يا صماني شاهي قبل حوي عجز وعبا أبانك كفي عبو حوا واشا عليك ويقول كفي حرام كاية لا ذكر حال بويا بقد قف كوا ضد كوا على ممنوع كاية سعد رد بقى واحد شراء ولا دي شراء عز بن عبد السلام يا قارن ما أنا ناسيس سلطان علماء بقول ده هاي دلك المها أدي عنو لا دلها جماعة لك ودلها يو وعقد دلك الله يقارن تربية تعليم مهم الله عشان سفر ده هاي تربية تعليم ما قول ده هاي دلك وين ولا هاي dawaabida ka mid tahay inuu san barar keenaynin in aan meel khalas looga dhifanin inuu sidii ka keenay ardagii in qof mas'uul fulinayo okay inta aad la soo dhaafo shan waxa ku ah in ardu wax ku qaadanayo dilkan wax ku qaadanayo adduu wax ku qaadanayn marka uu yahay cunug madax adag oo ciinaad badan wax leeyahay waa mamnuuc dilkii yaraa khafiifka ah ardu wax ma qaadanayo si aad darada wax leeyahay mamnuuc waa dilkii ma wal taaban karaa maxay leeyahay weynana horaa loo mamnuucay dilkii yaraana oo jeedadii laga lahaa ma la gaarayo arday waxma ku qaadanayo marka waxa rabnaa in macallinku hal shay ka fakaro hal shay kaas wuxuu yahay oo jeedka aaladan wuxuu yahay waxa la lahaa shay kasta leh hadaf buu leeyahay hadii hadaf ka dhumana waxma ku hagaagayaan hadii hadaf ka dhumana waxma ku hagaagayaan hadafka aan leenahay waxay tahay inaan ilaahay raali gelino subhanahu wa ta'ala kuna raali gelino kitaabka aan dadkeena barno saas ma shaqadeena taas weeye muallim baad xisaab ma dhigtid english ma dhigtid adiga la kuraya science ma dhigtid waxa arata kalaamullah quraanka allah subhanahu wa ta'ala in hal qof daraada quraanka uga carar dami ku filan adiga waxa uu tiina aamada warsada dadka aamada maxaa qorba quraanka ugu dambeeyay wax leeyahay waaga dhameeyaan ka carar oo maxaa dhacay macallinka garaacay hadda waa 99% Soomaalida Yurub iyo Ameerika waxaan ku aragnay dad gaalo oo Soomaali diinta baxay war maxaa ku dhacay waxay sheegeen in quraanka soo dilay waxaan in quraan maxamed dilo quraanku maxamed dilo quraan dhaaf waa kalaamullaah in xariis maxamed dilo waxaan macallinka soo garaacay waxaan macallinkaas macallin khaldan buu ahaa quraanka ka tarjumayo adeen ma ka dhacday in qof dhab diinta ka baxay naayib uu qabo macallin soo garaacay daraadiis arrintaas waxaan filayaa arrin sahlanahay waxa ogtihiin oo in badan la socotaan ilmaha annaga inay ku fakaraan allow yaa quraanka dhameeya muxuu samayn lahaa uu baxsan lahaa hadduu quraanka dhameeyo horuu boodi lahaa laakiin hooyo aabbaan waxay dhahaan quraanka dhamee asna wuxuu ku fakaraa suu quraanku dhameyn lahaa kale sidaa daraad waxaan rabnaa ilmuhu inay ku fakaraan inay kitaabka alla bartaan quraanka jeclaadaan la soo dhaweeyo dad baa inta ka dhoofay soomaaliya ka dhoofay wadamo gaalay tageen ilmayn la tageen mucallimiintiinana kaleeto anu ka mid ahay baa dhoofnay waa ka daba tagnay hadda qofku waxa lahaa ibnu bay'ati meesha ku sokro buu la facya ad adaygii baan la tagnay xanaaqii ha cunugu iskuul buu tagaa islaan gaala ama nin gaala u qosliya subax uu leeyahay waa daan waa fiican tahay hadda wax cunug wax ma yaqaano waa adiga agta doqon buu ka yahay ayaa u ogyihiin dambay ka leeyihiin waa la soo jiidanaya asagoo waxba aqoon baa loo qoslayaa nacnac la siinaya jukoraad la siinaya la soo dhaweynaya markaasay qalbiga ka xadayaan cunugaas suradi lagama yaqaano qeel lagama yaqaano waxbarashadana waa sida qur-aanka camalo waa updown waxna waa la bartaa hadda qaar waxba yaqaanaan hada qaar waxma yaqaanaan waa sumid laakiin macalinkiia wuxuu yahay soft waa jilicsan yahay hadduu cunugu xanuunsado hataa iskuulka ma laga reebi karo wuxuu sii cararaya galabtii markii ka soo raa waxaan iskuulada baad isu qur-aan la geeyaa macallin oo kaata waxoogaa xanaaqsama loo keenaa marka waryaa wataa qur-aankaagi indhaha u gududinaa cunugaana wada gaal ku dhashay weligii muslim ma arag wuu maqlay kaliya islaan gaal ahoo iskuul joogta oo qoosalaysana waa sabaraya loo geeyaa marka wuxuu samaynayaa muqaarana oo isgaas dhigayaa macallin shaa lagu geeyo gaalkaa qoslayay iyo kan muslimkaa
مكي شن شيرا كو غيلسو مالك الحاد مكي قران الله صدو متقى يا هاي وجرناي مرة وحام مقا بيه معرفه الحبية وعقوره هل حتى هرقى مقا واحدة انتنا ويخد على حدانا انو ما شقدنا هرمر سنين وانا انو افكرينين وحام هرمر ياه وحا اقتهين صوماليا وحا يكمي تهاي ودمو قران بضان لحفدك تحفيد تمام تدبوا الله وتعامد العلماء فيرسو علمان ويرتا عمانا بضان وحال لادنا الصومالي ذا انت قرآن كان لقيه بقول كيبا بقول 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 كيبا ساشا قرآن بالمهن لقيه لكن اسكول لما قيه بقول كيبا بقول بقول يكون تون أفرت ما اسكول لقيه انشري حد حواه يصابتين سياد رادي با انجينير دكتور وها حتى ميق فتامسيح كران لكن علمان ويرتا شقاوات عدي بدلها دواء النقع بعد الله مكا تاسو اسكهر رع لما شيء رأى حوجة إن صارنا أو أنا بحنا إن خبرنا وهذا ها مهان دقيا مهان برايا يسوع دقيا ها مهان برايا رتك يسوع برايا هو هاي معلم بنا كعوارين هيك هذا أنا نبتة حفظ يا المي دوي هيك هذا أنا نبتة والله ما شيء رأى إن شاء الله إن حوجة صارنا أو حكش وحش وإن شاء الله تعالى صهر إذا هو شغاي بو قرب شرحه دونا إن شاء الله تعالى بو قادم لك خوابين هاي لو شيء أو سو خوابي سو حياة أنا خدي إن شاء الله ما كان بلا وقت صوب لعب دونا إن شاء الله تعالى وأنا خد ورشة كين دونا وأنا أسلو أقولنا هاي حرفها قرآن كا عربي إسكادر حرفها عربية إن بابا عندك داوي يسأل يا مسنا معلم ماله حرفه ما يقرأ حرف ليه يسأل عن حرفه متخلى ما يقرأ حلاتين سكروي متخلى خوري كروا صدون ها لكن حرفها عربية هي سيدا لا بضيع هم متفق ويا هاي أو كوش يا كتاب لو يقرأ تتم إجرومي جزرية وحلو يقرأ منظومة المفيدة ونسدونا إن شاء الله وعليه هاي والله بعدين سكار حرف مران الآن معنا متفق ويا سدي لا طوح النقطان هذه همزة ألف لصراصيو هذا همزة ألف صدرنا والله بعدين سدي بين نقطان يعني سدي أدران دب واحد صحن لدوه والله بعدين يسكار حرف وسدي لا طوح الواقلة والله بعدين سكار حرف فرصية هذا معالي كده حرف والله بعدين سدي قلب ما سوينين لكن هو هالغي أن هو صلى الله تفسير له بعد أدوا الله تين سجل حرفنا تفسير خلوه بعدين وحلين يقطع واقبي لين ما هو الله بعدين سجل حرف أزاي لا تنو واقله ما هي له همزة ألف سوقنا واقلا فاهمش تمام حرفها دي بدل ما خدها جن وماش المواجع خبر ثان ما خد عنا ما خبر ثان ضد بان لكن مواجعه ألف ما هو برهنا ألف بعد هذا هو ببصية خلا هو صحنا مركو القرآن هبطك مرة جنا ألف ما يقعنو واحد صارخ وغفرا المها القرآن كأول يكتت بري أما بري الدمرة ثم أنت أوي يكتت ورقع وغيب ست ما أخذ العذاب ألف أي قرآن وعلمي هي كان ودم بيسين بدو قرآن كم مرة يا آل عمران مد بقرون مرة يا مد صوت النساء هي كان يو خوي قعنا سمع ألف أي قرآن كله واحد دعيسة إنه ألف قرآن كريم أو قار خطأه وحد عيد دون تمك صار وراه قرآن موت خويا فاضمو بيرجعوا كما كانوا دون تا معنى عارف يقول دون تا معنى على القرآن ويدين ما يقول ألف يقر هذا القرآن ألف قرآن منو كان القرآن هو دم إياه وحافظ القرآن ألف قالوا ويدين دونا ألف خد عيد دونا كدم حد عيا ما عارف يقول قرآن يقول ألف ما يقرأه حبارة صوها بارت ما تبغى نسا إن كان ربوا قوي هكاري ما برين هذا هو بارت هو دم إياه لكن حوجا وهكذا ما خليه كعلنتي أنا ضامنتي سياد رادد وحقاعد وبضن وحقاعد وبضن مدارس له هكاد يتحفيد إما القرآن خلا برو قانا هكاد لا برو أو هكاد صعيهين أو لقروب هكاد يبرتان برو هن هكاد القرآن يبرتان ما أنتو حقا هكاد كبرتو باهر الله صغضا وحلو جيا معانه القرآن معانه القرآن وحال إيراد هكاد كسيح ما يحلي أنا شغالي معان أنا القرآن هكاد
كان هيك هذا نوصله خلاص أنا هل عادة خلاص هو